شعبك الصوماليات إلا قوانك بارلمانك سو جاري وح أبحي كرتين ما لهن وديد كتكين بنا بحين وأود كرتين إلا مت مت كونا ربنا إنك هنتام بو حلوان ده هو جاميان هدي لبعض سيس عطو ما قرنا ملو دك دجاي بار وزيرك حلك يسدوا يسكت مينينا حلك الملا وزيرك حلك يسدوا يسكت مينينا وايو أسامة شو أبو عنشور دك دك كتره مد عنشور ما قرنا ملو دك دجاي دلو دك دجاي كتره دك دك كتره ما قرنا يو ما أنت أو سبتي أيوه حقرنا موشين موشي كاسو أو dad ka dhalatay oo shacabka Soomaaliyeed oo barnaamijood iyo dhibaato lagu hayo anshuurta anshuur hala qaad muhimo laakiin anshuur weeye lagu qaadaa shii sharci ah sharciyan waxa ay tahay baarlamaanka ka soo baxa tarifiiqa baarlamaanka ka soo baxa baarlamaanka oo ogolaansho laga helaa oo dhaha anshuurta la qaaday waa in horta la ogaadaa maxay tahay anshuurta la qaaday dawladdu ha qaado waa dal anshuur laheen waa dhibaato laakiin anshuurta marka la qaaday waxa lagu qaaday weeye lagu qaadaa jirto oo nidaamsan baarlamaanka la soo mariya oo baroonka asxiya labada gool ee wali oo ina asxiyaan ee anshuurta dii ay badan tahay iyo haday yartahay go'aanka waxa kale waa baarlamaan baarlamaanka waxa lama keenin nimeen degdeg ku jira u jeedna oo meel ordaayaan oo ma garaneyno wasiirka si ugu dhawmana laakiin nin la dhaho agaasin waaxid ah waqti soo saaray uu leeyahay anshuurta waa la qaadaa dalka agaasin waaxid masuul kama ah xashiq maxamuud ah masuul ka ah madaxweyne xashiq masuul ka ah madaxweynow ee dadkan dadka soo dhaarata waa dadkan dhamaanta oo wada dhaaranay madaxweynaha dalka ka ah ee degdeg ah ku jira waaxda canshuurta iyo madqana wasiirka maaliyadda madaxweynuhu dadka u nax dadkan ayaa dhibaateysan shabaab dib ku filan ku haayo marka aniga dib ina ku filan aan ku hayno dawlad ahaan ina lama fiicno ee canshuurtan hadda maanta la soo saar warqada la waal qaada warqadaas dib loo dhigaa la rabaa warqadaas dib loo dhigo ilaa baarlamaanka ay wax ka soo saaraan qaraar oo dhaho canshuurta waa la qaadaa laakiin wadada lagu qaadaa haata 5% ama 5 ama 3 wax la lugeeshiyo horta heshiis waxa lagu ma ahan marka dawlad inay degdeg ku jirto orod ku jirto orodka ma garanayno taada kale kambaniya la sii anshuur kambani la siinay hala si la kambani la siinay oo boqolkiiba intaas u qaadanay leeyahay dawlad intana u xaroon leeyahay dawladan waa dhibaato ku tahay shacabka Soomaaliyeed oo wali gobolka Banaadir shacabka gobolka Banaadir anshuurta hadda la soo saaray إلا بارلمانك جوان كسو سارايو وح عنشور لبحي كرم الله هن عنشورت لما بحي كرو إلا جوان كبارلمان لجسو سارايو سلينتو بلا مدونا دود بارلمانك إلا أربعة وسعودون تا دود واي بنت أدو دير دير دونتو مرك شعب سومالية قار هان هير بنادر عنشورت دق دق وكجرتو إن ديدان حق أولادهين وحل إنك وقف تملاه ودل قومدسو wadada oo bangi aad isto runta taas ku sheegno wax la dhiso wadada ma jirto anshuurtan inaa si qaato qolal iska siya leeyahay qashinkii la qaadlay qashinkii $17 la qaadanaa cid qaadaysa mana qaano shacabkeena waa iska dhawaataysan yihiin war dhibaato shabaab ku filan shacabka oo dhib ku haayo marka anay dhib la gooyi kaliyan ku noqonayaan xukuumadda xukuumad iska fadhiid ah oo dhibaato qaran ah umada dhibaateynayso ayada dhib isku ugu filan xukuumadda umada ha dhibaateynina umada ayaa dib shabaab ku filan dibkan kalena ka daaya umada ayaa dib qabo dibka laga dhaafo anshuurtan leeyahay waa la qaada hal qaad mid diidan anshuur cid diidan anshuur ma lahan anshuur dalka dal lagu horumarinayo cid diidan ma lahan shacabka Soomaaliyeed ilaa go'aanka baarlamaanka soo gaaray wax aad bixi kartiin ma lahan waa diidkadkiin banaabixin waa wada kartiin ilaa mid ka weyn rabna inaan keentaan oo xilwanaad hoggaamiyaan hadii dhibaato si socoto waa bilaahi tawfiiq waxyaabaha aan la yaabannahay waa degdeg ku jiro ma garna meel oo degdeg ah ee baal wasiirka xilkiis dib ugu sameeynaa halka malah wasiirka xilkiis dib ugu sameeynaa waayo asa meesha abu ah ee anshuur degdeg ku jiro shacabkan degdeg u baahano waxay u baahan tahay baarlamaanka go'aanka soo saarayo baarlamaanka go'aanka laga soo saaraa in anshuurta warqadan la soo saaro maanta ah in la joojiyo rabnaa internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah